muuqaalkeena iyo muuqaalkeena idin soo gaarayo. Idil ahaantiin waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka La Hadal Dhakhtarka. mar kale taas aragti wanaagsan, ismaqal wanaagsan, daawadayaal iyo dhageystayaal meel walba aad joogtaan, iyo si walba maqalkeenna iyo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo. Barnaamijka waa barnaamij toddobaadle ah, caawa oo kaleeto ayaad si toos ah uga daawataan ugana dhageysataan TV-ga iyo idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaan uga hadalnaa xanuunada iyo xaaladaha caafimaad ee markaasi loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed ay wax badan ka ogaadaan. Barnaamijka waxaynu hadba ku soo qaadanaa mowduuc aynu aragno inuu bulshada Soomaaliyeed muhiim u yahay inay wax badan ka ogaadaan. Weliba waxa uu barnaamijku dhaxal reeb u noqdaa da'yarta tacliinta caafimaadka daraasaysa. Barnaamijka mowduuca aynu ku soo qaadaynana hadba waxaynu ka eegnaa qofkii ku habboonaay ee bulshada halkaasi ka haqabtiri lahaa ee aynu maaragtay markaasi ugu casuumi lahayn studio TV-ga Shabeelle. Caawa barnaamijka sida aan horey ugu aragteenba ogeysiiska bogga TV-ga Shabeelle, waxaynu uga hadli doonaa waxa loo yaqaano BID-ga ama Pelvic Inflammatory Disease-ka, haddii aan af Soomaali ahaan ku sheegnana noqonaya caabuqa ku dhaca xubnaha taranka ee haweenka. Mowduucaas ayaan barnaamijka uga hadli doonaa, waxaana barnaamijka caawa ay mahadiya ka gaartay marti iigu ah Doktoraysa Ramla Cabdiraxmaan Cilmi oo ka howlgasha isbitaalada magaalada Muqdisho, isla ka mid ah ahna madaxa guud ee diiwaangelinta golaha xirfadlayaasha caafimaadka ee gabdhaha Soomaaliyeed, ayaa barnaamijka caawa marti iigu ah. Wax badanna aynu wax ka weydiin doonaa xanuunkaasi ama mowduucaas aynu sheegnay ee BID-ga. Daawadayaasha iyo dhageystayaasha iyagana waxaan fursad u siin doonaa in ay markaasi su'aalahooda ay si toos ah Doktoraysada u weydiiyaan iyagoo inaga soo wacaya taleefanka furaha 7-64-84-44, kuwa sida live-ka hadda inooga daawanaya bogga TV-ga Shabeellena. Halkaas waa ay noogu reebi karaan su'aalahooda, iyagana waa hor dhigi doonaa haddii ay balaga helo Doktoraysada. Balse marka hore aan ku soo dhaweeyo programka iyo studio TV-ga Shabeelle, Doktoraysa Ramla Cabdiraxmaan Cilmi. Doktoraysa, soo dhow, waa kaga mahadcelinaynaa waqtigaaga aad inoo hurtay si bulshada aan ula hadalno. Waan dhowahay walaalkay Maxamed waa ku salaamay, dhammaan howlwadeenada TV-ga Shabeellena aad baan u salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan bulshada noocyadeeda kala duwan ee nagala socota barta Facebook Live-ka. Aad aan idin salaamayaa dhammaantiin oo ku dhawaa barnaamijka. Waa mahadsan tahay annagoo kun jeer kaaga mahadcelinaynaa in aad barnaamijkan nagala qayb gashid, waqtigaagana aad ino hurtid si bulshada aan ula hadalno. Waxaynu sida bulshada hore ugu sii baahaynay ahayd in caawa ka hadalno mowduuca loo yaqaano BID-ga ama Pelvic Inflammatory Disease-ka ama caabuqa ku dhaca xubnaha taranka ee haweenka. Bal mar kale adigu soo dhawaanaya mowduucaas, bal marka hore sharaxaad guud inaga sii. Waan dhowahay mar labaad iyo mar saddexaad. Sidaa wada ognahay mowduuca ka hadleyna caawa waxa waaye BID ama sida loo yaqaano Pelvic Inflammatory Disease. Af Soomaali haddii aan ku sharaxana waa caabuq ku dhaca xubnaha taranka ee haweenka. Xubnaha taranka ee haweenka ayuu ku dhacaa BID, waana xanuun sababa cudurro badan, aadna ay ula dhibaataysan yihiin haweenkeena Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed dhammaantood yar iyo weyn. Waana mowduuc loo baahnaa in laga hadlayaan dhihi karaa aad iyo aad muhiim u ah. Marka xubnaha taranka ee haweenka ee uu saameeyo waa kuwee? Xubnaha taranka ee haweenka uu saameeyo waxaa ka mid a vagina, uterus, fallopian tube iyo cervixka. Xubnahaas ayuu aad u saameeyaa inta badan. Doktoraysa, cilmiga iyo caafimaadkuwa inta badan ma xishoodaan
barnaamijkan aniga waxaa basi ah inta badan in dhaqaatiirta ay laba qodob inta badan diirad saaraano af soomaali bal inay horta marka hore waxa ay ku sharaxaan haddana meeshii in la daaweeyo haddii aan waxay dhahaan soomaalidu boogta haddaan laga damqin dawadeeda lama helayo si dadkii ay wax badan u fahmaan haddaanan meeshii aana taabanna xalkii lama helayo marka waxaan kaa codsanayaa inaa soomaali ahaan iyo erayadii maadaama uusan caafimaadka xushoonayn aad bal dul istaagtid sidaa soo sheegay xubnaha u saameeya waxaa ka mid a fallopian tube waxaa la dhahaa tubooyinka ugxansadayaasha ama ugxaanta qaado fajeenaha waa xubinta taranka ee haweenka uteruskana waa minka marka intaas oo idil ayuu saameynayaa aad iyo aad xubnahaas ayuu aad u saameeyaa muxuu yahay marka infection halkaas ku dhaca infection ku dhaca halkaas waa b i d kii hadda ka hadleen waa gartay xanuunkan marka oo intee qofka uu kusoo geli karaa waqti ma leeyahay xilli huuris wallaahi xilli huuris hadeertaan ma lahan laakiin qofka calaamadu isku arkaayaa xanuunkii qofka markuu u yimaado yani koos iyo sabab ku yimaado wuu jiraa laakiin fast qofkii markuu calaamadaha isku arko sidaas yani ayuu ku ogaanaya inuu xanuunkaa waa gartay maxaa marka lagu gartaa xanuunkan inuu qofkii hayo xanuunka waxaa lagu gartaa calaamado badan ayuu leeyahay horta haweenkeena soomaaliyeed caado uma lahanba markii xanuunka ay isku arkaan ama calaamadii ay arkaan inay dhakhtar la xiriiraan waa gartay waana yani meesha aa keliyadana dhihi karaa xanuunka calaamadihiisa waxaa ka mid a balfig bain wax loo yaqaano ama in eriidii oo hadda aa ka hadleen xubnihii qofkii uu xanuunka dareemo dhabar xanuun oo qale qofkii inuu dareemo sidoo kale wax loo yaqaano discharge qoyaan oo ka yimaada xubinta inay isku aragta gabadhii si oo markaasi goos goos ah aad iyo aad dadka qaarna si goos goos waaye dadka qaarna si joogta e waayo weliba safiir ah sidoo kale wuxuu leeyahay bleeding ayuu leeyahay xanuuna ee la kulantaa jiro haweeneyda xilliga intercoursiga ama galmada yani xanuuna ee la wadaagtaa jira sidoo kale bleeding yimaadaa jira xilligaas marka calaamadihiisa aad iyo aad u fara badan yihiin way marka xanuunkan gabdhaha markii maadaama xubnihii taranka uu saameynayo caabuqaan gabadhii ma waxay ku xiran tahay nooca gudniinkeeda uu yahay farqi maa u dhexeeyo mase gabar walba oo gudniin nooc ruba ahaadee waa u sahlan yahay cudurkan inuu ku dhaco maya kuma xirna gudniin gabadha nooc walbay tahay iyo jinsi walba ee tahay xanuunkan waa loo simanya wuuna ku dhacaa inkastoo haweenka soomaaliyeed percentage ahaan marka la fiiriyo loo fiiriyo wadamada kale aa kaga badanna sababtan ay tahay hygienkeenu aad u liito iyo nadaafadii oo aad yani u liidato marka wax yani gudniin u gaar u yahay ma jiraan maxaa sababa marka waxaa sababa bacterias iyo infection ayaa sababa weliba waxaa caan ku ah bacteriada loo yaqaano glamidia ama colorea sidoo kale waxaa sababa wax loo yaqaano s t d ama sexual transmitted disease xanuunada ku yimaada galmada okay waya xanuunkan cudurro kale oo xiriir uu laleeyahay miyaa jira marka cudurro kale u xiriir la leeyahay wuu jiraa sidaad bacteriyooyinka hadda aa kasoo hadleen oo kale ama xanuunada ku yimaada s t d gii oo kale gabadhii markii xaas ee too kale la qabo waxaa dhacdaa ninkii ama qofkii nolosha ila wadaagaysa oo kale inuu qabo bacteriyooyinka hadda aa kasoo hadleen oo kale inuu qabo waxaa sahlnaanaysa marka qofkii qofka caadiga oo singleka ah qofka marriagka uu kaga dhowyahay xanuunkan sababtoo a meesha waxaa imaanaysa s t d s t d markay timaadana gabadh aad ay ugu dhawaanaysaa inay xanuunkan risk factor ay ugu jirtaa aad ay ugu sahlnaanaysaa marka infectionkan dumarka oo keliya ayuu saameeya miya marka mise bacteriyadaas ayaa maya bacteriyadaas ayaa female email waa ka siman yihiin laakiin haweenka waxaa yani ku sababta bacteriyadaas iyadoo kaga imaanaysa seygeeda haddii aan la daaweyn marka xubnahaas maxaa ka dhalan kara haddii aan la daaweyn waxaa ka dhalan kara xanuuno aada u fara badan complication aa jira oo yimaado haddii cudurkaas la daaweyn waayo haye waxaa ka mid a wax loo yaqaano hadda waxaa jira wax la dhaho ectopic pregnancy ama uurbeenaad uur ku sameysma minka banaankiis muddadii oo ha waxaa xirmaysa fallopian tube sida a soo sheegnay xubnaha uu saameeya waxaa ka mid a fallopian tubeski si fiican marka uu saameeya qaabka ku saameynayo marka waxaa waaye
بلوكيج نقنيسا سكرتي شو حل دائما شو اسمه اسمه صح وحرمه وحرمه سات بوين كحرمه صح سو مركو وحانت ميلا مرتمي ساتو جس مركو حاسه هلا ناني سو إن أوركي وقصم اسمه منك بنان كيس ميل أنا منك هن سيدا قالوا حس وبتعدي على الدوين كرونيك بيلفيك بسيس وحل رهاي أو يعني إن آد يعني وغديراتو إيفن هادو هدي لك الدوين حتى قفك يعني قصو الله الله بي أي ديدا سيدا قالوا حس وبتاع إنفرتيلتي دال ملعان صوتا وانا most common يعني وحياة وقبضا كيسك وقبضا الاركو بي اي دي كسو بتاوين كسو مالي دوا دال ملعان دال ملعان تسمرك ما وحا الله في رنيا انو حوينتي ان افيي مسي وددي حرنتي ايا الله صوبينا ودد كلي محرمي سي حبني ورنا يعني ابسس نقنا هي او دباتو بايو ان سو مركا سيداس اي انفرتي لتكون قنيسا قبضي هدي ان لقد داوين وايف ان لداويني انت ان لداويني وطاين داو ديال وليو حاد داوانيسان ودقيسانيسان برهامشكا الله هذا اللقطركا راريا تيفيق شابل مقالة مقدشو دكتور ريس الرملة اي مرتي نوغو الموضوع عاسي عابقا كل عاحبنا هالطرانكا هوانكا اي انو نكاها اللينا ان داو دياش اي دقيستياش الدوني ان اي سؤال ويديان دكتور ريس دا حاين نغسو ويعي كران تلافن لمبركا تدوبو لحدن يا أفر سديتن يا أفر أفرتن يا أفر لمبر كاس أي نقص هو كران أو أي دكتور يسد سؤال شيء غبان يكون يدين كران إنه هنا وان صورت كرين دونا هدي بلغة هلا إن أي سؤال شو إذا أوجد بينه دكتور يسد إن دكتور يسد وحجر بلشو نكا إيه فيسبوك سؤال إنه قص هو يدي ويسيس كبرامج كا إيه سؤاله هذا يعني نقص هو قادني إن محمد أحمد سوفي نيل لغمة عابو حولي مجرى عذر كل عه حمناها ترنك هوانك تاسو أي قاتسين إيسو أو أي قاتسين كرتو سيجيد مجرى يولي حنون قار وهوين إيدي حق ترنك كقدع تاس أو نينك رقع واحد باتا وكين إيو هدي حاس كيسا أي استمعان ودبعا هل سؤال واسكوسو نقونا إيسو مركا إن ولتشي ديس وحا إيتهي إن حبناها استران كحنو نقو دعا أو سيغ قبر داس قبا دي أوغل موضا سامين كرمي تيرا أشهر الله هلا السلام عليكم وعيوان كيسا أبقود جرنا بي آي دي هيا هاتي قف إنفكشن أو قبو أم ديسيس أو قبو وادريم كرتا أديك بقف كالتو إنفكتو دون قناعي أساقنا حنو كو قاتسينا يعني صح سو مركا إن وحادي كرا لبضو قفبا قف كمدا دي بكتيري دي أو قبو ويسقاتسين كران marka ee suurta galnimada ama filashada ma aragtay ay u gudbi karto intee bay leedahay oo gabadhii oo caabuqaas qabta hadii sheegeed u galmoodo in uu asaguna positive noqdo career noqdo suurta galnimadeedu waa mid sareysa mise waa mid yar wallahi mid sareysa horta ma aha bakteeriyada xanuunka keenayso hadii gabadhii ay qabtay positive ay tahay ninku ugu gudbin kartaa لكن waxa kulul dadar maaya bulshooyinka Soomaaliyeed in labada qof ee nool wadaaga markasta screen ay sameeyaan ee isbaaran dhaqtar ay la xiriiraan yani soo hubiyaan cudurka inuu positive yahay in kale tood waxa yaraanays markaas riskiga iyo inta uu gudbi karo cudurka qof kale taawdiya sheeriga istiyaasha abadka telefoonada ku jira ayaa markaan fursadooda siinaya in halo salaam aleekum الو السلام عليكم الو عليكم السلام ها ولا لسو دو وين اسم قلنا هدي اي جرت ميل اد نغلا سوتيد وحن كا عسنينا ان اد اسكا غابسيد اما اسكا دميسيد سي انو سري حال اسكو مقلنا سو دو مركله و دو كان و دو ما سم اي جاد ما سم هيا ولا الدكتور سد كو مقليسا مغاغا هدي اد نلا وداي كرتيد يا سؤاش اد قلتي يعني وقاعد عبد العزيز الحمد لله يا اخي هي سؤال شاد غبت ما حيت ولا لا ما حد رضى عذر كان كانسر مش بدلع ايوه علي عذر كان ما كانسر مش بدلع كانسر مش بدلي كرا اه وما سنت هي دكتور ايش هي حلي هي بي اي دي كان مش بدلي كرا كانسر كانسر عذر كان مش بدلي كرا بي اي دي كريمه صح ولكن اسوء مكمل اذا احس بدلك.
فجينيتس أو صوب نقوم كرا إن كانسر يقول عدو إن بلفك بلفك كانسر نكيس كاس آد وبدين هاي ودن كينا وكور قبطة أملينا يا مركز صوبة صوبة إنفلاميشن كي هدي عذر كلا داوين واي كومبليكيشن أو كينو إن كستور رير إيه تهاي إن صوبة كانسر هذا نوع لو عبس قبا ميبي مرر قار هدي وصل حتى أسوي سكوب الدليل إن ماشان كانسر كلا شو قاي وقعد كرا هادي هادي وسن كنسر غالكي سيغو وسن اسكو بدلين كنسر انو كل الشو ما كغيب غالك هو كغيب قادن كرا هو كغيب قادن كرا اي نهار السلام عليكم وعليكم السلام ولا سولو ولال ان توسا يا نسكو مقلينا هادي اي جرت ميلا نغلا سوتيد اسكدمي سي سرا حلا سي اسكو مقلنا وها مدينة مدينة سولو مغا اي سؤال شاد قبطو ليلى يوم عبد الله با ولا انكش هلو وكحوم هاي قطك تلفن كاي قايب الغف كحجة أيان جانس كيس سنين السلام عليكم عليكم السلام أول السؤال هو إن هدي ميل أن جلسوا عدت يشرت إسكدمي إن بالهل كان جلسوا هذا يسي ما جاها هدي النور عكرت ما جاها حسين شامر أو بكر وحانس وجاد يجمل دركيني حسين السؤال هو بي أي دي جا أما عابق وكل عحمنا هترن كهوان كاي كهالينا ما حال سؤاله ويديني سيد دكتور السادة حاولينا عذر مجرى عاد حبيت الشرن قدوم مركا قدعه مركا دو مركا جماعي سميان بوسيقي بقود بكير المجرى كو علي ولا سؤال شاد عذر هالي عن قدع عذر دو مركا اي خبان ها جماعة مركا يسيقو داي سميان وقود بكير المجرى وفن سمان دكتور السادة وايه وما سنتا هايه مجرى عذر وجود بكرة سيج حاسكة هدي يعني إيه غلطة هي ها عذر أنا وجود بكرة مجرى عذر اللي سكوت بي عذر اللي سكوت بنت مجرى لكن هذا موضوع أكهل لينو بي أي دي لا وضع دمبو كسي مين إن كستو سو ما لذا إيه هواينك أبدس يعني إيه ترى هذا إن هواينك كليا إنفكشن قبو هواينك يسانة ونينك يعني أنا لقى فيرين واحد سكرين على لوس مينين waxa ugu badan ee ku sababana yani asagu u yahay bakteeriyada asagu dhankiisina ka imaato ee tahay arko inta badan laakiin marka hada mowduuca hada ka hadleyno waa isku gudbin karaan way laakiin in wax dumarka lagu badinayo noocan infection ka ah ee BID ga loo yaqaan ayaa u badan ayaga soo ayaa u badan ha way ee dawada kale qad telefoon ku jira halo salaam aleekum aleekum salaam raxmatullahi wabarakatuh ولا العود كأجل سرنا وقعد سودو ما قاعد هدي أن لو ذاي كرت يسوي أشياء غلط. ولكن وأحمد شيخ محمد نور أوجو المجرد الجوهر قبل كشف الله عبد حجاران عافدا في ذاي. أحمد هي سوي أشياء غلط. فتمكروا عن سلام يا صاحب هذا السلام يا سودو كروا عن سلام يا دكتور السائر من عبد الرحمن وأنوم هذا علم يا برامسن ونبسني عاو مثلا في نوس أي نوس وبدني سوي علم يدي النظافة يدي وما سنت هي ولا عديان جودك على البرامج على عذر كان كدعاء ابناء ترنكا عديان مكاس لها لبحاس ولبد حاس مت كمية يقبضه موسو جودي كرا حاس كله سدوا كله عديق هوني اللي يقبضه عذر كان مركي قلم هذا لسمينا يو ملغي أبا إن معانك لو مثلا قرين قلم هذا لقدر يميني درين ويسا جدي هامبا يسوى كمية يدرين ويسا انكم وما سنت يا أحمد وكم هذا اللي يا دكتور رئيس أنا كاسي اللي بس سؤال السارة أيو بويتي وحوري مت كوبات إن هدي أنا لبح حاس لي هاي أو مت كمد أه أي حنون كارلا جه الله يقبته موجود بكرة أو أنا هو مكان نقام كرا إن ترانسميتر أو موجود به وأنا هو مكان نقام كرا إن تن لبعض وحوري هدي حنون كي أي س يقبته ما لقي يا بامر كيسي جدي أي أقول ما أنا يسو إن أي سن درين كي أي أنا لجهل. إن أحد أمة سيني هذا جستاس. أو كسلامة يا ولد عادي كان يصير ذكره. هذا السؤال الجواب تي ده أقول ذكره. إن مد أقول رزق أو هر مرة. هذه حاس كي عذرك قبطه. وحقيقة إنه سننك عذرك أصلا قبل.
عذر كان واكسو هذا النوع حيابا لسوق قدبيو إن STD إتها STD إنه يعني وحوا هذا سيك هاد لاين مركات ديب مر إسكو قدبسك يعني سببت إتاستها حاس كل نوع قدبين كرتا عيان لايها سؤاش لها ديب قدبين وحاوا هاي سيدا هاد أكسو هاد لاين وحانون كان مركي قبر إيه قبطو لباتوين كإلا كل ما يساو حيك كو إيه كتا هاي إنه سن نفس الدية إذا راح أكو دري من أي حنون بين أي درنتو إنتر كورسيك مركو دعاي سيدا كل بليل بين كلي ما أهن هاوين قارو حد دري ما بحي الوار كا بليدن أما دي قايا الوار كا أي حنون إسلا سعودا مركا حنون كان آد أيو دري هاي وعن ديلا مركا قف كل وار كيان لغو فيرسان هالك داوي سامين تيسان آد أفقتا سيدا هاد كسوها دونا واي اللي أبداها كليتو غد كتيرا السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ولا السؤال هو بل ما جا عاجا هدي أنو شيء كرتو إيو هل كان نقرأ سؤال ليس شو أشياء قبض؟ ولا المرح هو الجان إن حكى الله الله يا جسم العبد وي دور شغلة وصل. إيه مكسو أشياء قبض حتى دورس أوديلها ونجبر أورله أور كذا نقلب لها هدي إكسوب حام. كوالي ولا الأضرار لي هويني أورلة هويني أورلة كذي بحاك صبح لما كحين جرعة وبدن كرب بدن إن صدق وكذي أوكي على الساعة هلاو أقوم أغلى صور هي وضو سؤال شو مسوار ما يسد ما بدنا شنو ما صدق وكذي على بارة مثل بارة وين بس كيف مشي جاه حتى إلا بالكذي ولا في بارة بصتي في شيء قاعد بصتي في الدقيقة وإحنا واقصوب بحين أو بلا نقصوب بحين مركب مخاكوز جرين كرا نبراها الكيكة صوب بحين أوركي هل دلوعة وندور أوركي هل بالأها كده بيكسوب بحين حين كده آت في ربضن إلى مدة سعودين كده سدح وكده بقى لباري وتنسوق على بصتي مركب صوب كرا إيه دكتور سيد حكوا الدنيا سان نبراها الكيكة بيكسوب بحين حن شيرهاك نبرما abortion ee noqon karta wax loo yaqaan ama dhicis gabadh markay soo dhicisto yani waxa laga yaabaa in ilmihi ay ku haaraan kiskasi aan hal marnay soo wada dhicisana laga yaabaa dadka qaar inta sida lagu arko marka ay haaraan ilmihi inta yani oo meesha ku jira canuga ama xinjirta ilmaha ka sameysanaysa meesha ku jiraan waxa dhicisa in positive la soo sheego ilaa ay ka soo dhamaanayaan yani positive dhiif ku soconayaan marka ay soo dhamaatan waa kaas hadii ay dhacdo inay soo dhamaan weeso oo qofkina seena loo badiyo dhaqtar لوجيو للدواء وحد عادين هالكاس إكسي ود بريغنتيو. آه وعي. وما سنتها. داوياشا يدي استياشا يا ويل فرصت ده كتيرنا. إن داوياشا أو فيسبوك سؤال نسوي دي يا أم قندنا جوردو بلسة. نقف عن قط كتير. السلام عليكم. الله السلام عليكم. لك السلام ورحمة الله السود وهو هدي يشرت مرا نجلس وعدت اسكدم السياح نفسر حلا سكوب مقلنا. والله هل كان نجلس والله يصير شو إيش عقبته؟ والله الدنيا بتصير نبي على سؤال أتفرج سؤال ويجينا مدرنا ساعة. يا والله السؤال عطك على سؤال إنه وقعد. أنا أشكري وسير معايا الدنيا بتصير نبي على سؤال والله. هيا. فرج سؤال عن جروا. مhm. جواري نقص أول شيء يصير هذا في هنا قبض سوى قبض سوى فوقان كراني أنا يا عبد مع عبين كان من كذا عاي ولا سوى بري كرا أورن غاي كتير إلى كسر. ولا العتكة هاي راح وسي هل مرة ذر هالي سواش إنه يقول لي؟ عام كبير عندك أنا. مhm. جودة أنا نك هذا هاي. مhm. أول كذا كان ليش؟ مhm. هاي. صار النقطة. ساعة هاد وقت مغلا. عنكار و جودة أنا أقدر كقبض سوق كوان كرا. أيضاً تسمع إكتو أور مقال كرتا أور كارك في الشك إذا غف. ومهسن تهاي وقف عني إن دكتور يصير كاس بحولي هاي كبرو إني حنون كان قبض طهر تمركو إن حنكو وجا كرا تن لبا لبات هدي إيه قبض حنون كان أور مقال كرتا
ساسنا يريان جعله عادي عادي ما فهمي هو ما تصنت ولا القالية سؤال الجواب تيذا قفك على عمله هو أركاية رأس وشيجنة حنون أي أسكو أركاية قفك إلا دبرك إلا يوريك أبدومينالك يعني حنون آد فربضا أي دريمي سا قبل أي سيدة سيدة وكلا وحي دريمي سا وحالو أركاية ديسجارج ولي بقى دور يعني شير له شير كو كلا دوين هاي وحاكا لتو دو لغو أركرا بليدين إني حنون درينتو وحيابا سؤالنا يلغو أركرا على مدي زاد أفر بذيهين قرتي مد أوركا ديا أسوى لابنا ديسان قبرد يعني آد يعني كرونيك إيسان إهين أو وحبادن إيسان عذر كان إيسان قدم إيسان لن نولين أو مدكو من لغو أرك سبتمكي أوروي قاد كرتا لكن ما إلا قدامي دي أي مركا أي أور قاد وإيدا حنون كي قبت لكن وسنكو بدنين oo ay ur qaado urkaasi ur way qaadi kartaa waxa aragnaabo oo yaani ala kulana cases maamooyin ilaa ay 9 ka bilood ay ka dhalaayaan markay ay dhalaayaan la soo saaray saalada infection ka ay qabaan ay ku dhalaan way dhacdaa ilmaha samsaamay kara marka ilmaha ma samaynayaan way samayntoodu ma badno way walaa waxa daawanaysan barnaamijka la hadal dhaqtarka ee daawadayaasha dhigaystayaasha qad telefoon ku jira ayaan wali fursadooda siinayn assalaamu calaykum الو السلام عليكم walaal qadka iyo toos ugu jirta halka aad naga daawanaysid iska dami si aynu isku maqalno hadii kale codkeena ayaa ka soo daahaya oo si fiican isku maqli doono marka adoo raali iska dami halka aad naga daawanaysid ama naga dhageysanaysid way daawadayaasha iyo dhageystayaasha waxaan ka codsanaynaa markii qadka soo galaan halka ay naga daawanayaan ama ay naga dhageysanayaan inay iska damiyaan hadii kale waxaa dhacaysa inaan si sare xal isku maqli weyno in 64 ayaad naga soo wici kartaa dunida daafida dad joogtana lambarkaas whatsappkiisa ayaad naga soo hadli kartaa in qofka qad ku jira assalaamu calaykum halo walaal halo ha soo dhawo walaal bal codkaaga sare inoogu qaad hadii aad meel nagala socotid iska dami si aynu isku maqalno qadka ayaa toos ugu jirta xaliimo beled xaawo joogta xaliimo soo dhawow maxaa su-aalaha oo aad qabtaa oo aad weydiinaysaa doctor raysa ramla codkaaga ayaa nagu hooseeya cafon dabeer qof oo jidkaar ka socdo oo muddo adi afar aanan jidkaar ma irmaalaha walaal adoo raalliya codkaaga aad nagu hooseeya codkaaga wax ma ku dari kartaa si aynu isku maqalno qofaha yar badan mar waqt oo cadcad oo go-go uu leeyahay wax fir aana mala ka xumahay waa ismaqli weyne gabadhaasi waa ka cudur daaranaynaa dib waa ugu soo noqon kartaa programka si ay uga qayb qaadato daawadayaasha mar kale haddii aan ugu celiyo waxaan ka codsanaynaa qadka markay soo galaan in ay iska damiyaan halka ay naga daawanayaan ama codka ay iska xiraan si aynu si sare xale iskugu maqalno waaye barnaamijka la hadal dhaqtarka ayaad weli daawanaysaan su-aalo dhowr ahna waan soo wadnaa oo aan doctor sida hor dhigi doono balse qofkaan qad ku jira aan la hadlo markan assalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatu soo dhawo walaal haddii meel aad nagala socoto iska dami bal makaa magaca iyo deegaanka nuur maxamed xuseen oo jooga deegaanka lafoole gobolka shoolahaas nuur su-aasha aad qabto maxay tahay fiiri alow walaal sawada intay adagen fisan ku dhexaa marka intay yarka ku celi su-aashaad walaal faahmo walaahi jeri waa ka gudbaynaa gudbaynaa daawadayaasha kaleeto iyo maaragtay dhegeystayaasha kale ayaan fursad u siisiin doonaa inay ka qayb qaataan dhanka iyo markaan waxaan u noqonayaa daawadayaasha asxaabta boga facebook shabelle t v su-aalaha inagu soo weydiiyey muxuu leeyahay qofkan magacayga waa mustaf maxamed cabdinuur doctor raysa ramla cabdiraxmaan cilmi waxaan weydiinayaa ayuu yihi hal su-aal
waxaa jira dhowr nooc oo bakteriyaal ah oo si dabiici ah u deggan agagaarka xubinta taranka dumarka oo laga yaabo in ay buux dhaafaan. Haddaba sidee looga hortegi karaa? Mahadsanidna waa u sii raaciyay haye doctoress. Wuu mahadsan yahay Mustaf. Bakteriyada naturalka ee loogu talagalay eriyadaas waa wax ilaah ugu talagalay soomaa. Si fiican. Haddii ay yaraadaan qofka ay ka yaraadaan kuwa dabiiciga ah, qofkaas waxaa aada ugu sahlanaanaysa qofkan immuunkiisa uu hooseeyo oo difaaca jirkiisa aada ugu liito, waxaa aada u sahlanaanaysa in bakteriya kasta ay soo weerarto kadibna ay dhibaateyso eriyada. Haddii ay bataan sidaad asaga uu weydiinayay, way sababi kartaa xanuuno, laakiin weli maanan arkin kiiskaas. Sidee looga hortagi karaa wley? Waxaa looga hortagi karaa, yani maxaa laga hortagaa bakteriyadaas oo meesha ku badatay? Inay ku badato sidee looga hortagi karaa? Waa bux dhaafis uu leeyahay. Marka latiin kugu celiyo, wuxuu leeyahay waxaa jira dhowr nooc oo bakteriyaal ah oo si dabiici ah u deggan agagaarka xubinta taranka dumarka oo laga yaabo in ay bux dhaafiyaan. Haddaba sidee looga hortagi karaa bakteriyada? Haddii horta ee buux dhaafisa, horta qof asaga ma ogaan karo qofka yani cudurka qabo, ama qofka haddii su-aasha soo weydiiyo asaga ma ogaan karo in bakteriyada ama meesha ee buux dhaafisa ama ay yaraato, kuwaas wuxuu wax la arkaya maa mufti? Wax la arkaya maa. Marka qof markay baaritaan yani uu sameeyo, dhakhtar uu la xiriiro, counseling dhakhtarka uu siiyo qof, markaas inuu ku qanca waayo bakteriyada cadadkeeda saxda la ogaado iyo yani wix markaas dhakhtarka uu kula talin lahaa. Laakiin wax loo jeedo yani la arkaya inay badantahay inay yartaa maaha. Gudbeynaa daawadaha kale qad ku jira ayaan maaragtay su-aashiisa fursad u siineynaa inuu doctoressada weydiiyo. Soo dhawow daawade. Waa dhowahay. Asalaamu calaykum doctoressa Ramle, iyo adigana waa idin salaamaya. Magacaygu waa Axmed, waxaan joogaa dalka Finland. Marka niyhow waxaa rabay doctoressada inaa weydiiyo, maadaama gabadha mar haddii waxaa jirto sometimes markay uurka qaadayso in oo haddii uurka ay qaadi lahayd ukumihii ay halaabayaan oo infectionkaasi marka saameyn weyn ku leeyahay, oo inay gabadhu micnaha ukumahaasi ay halaabaan mar walba oo halaabay, infectionkaasi ma keeni karaa? Intaasaa rabay inaan weydiiyo. Umahadsantahay, waa fahnay. Ninkaas wuxuu leeyahay doctoressa, haddii infectionkan laga hadlayo gabadhii ay qabto, mar walbana ay ilmihii iyo kasoo halaabayaan ama uur ay qaadi lahaad, ma sababi karaa uu leeyahay isagu? Way sababi kartaa. Waa sidaad aad soo sheegayna, bakteriyada markay meesha ay ku dhacdo gabadha cudurka positive ay tahay, dan ugxaanti inay halaabeysa la arkay ama lagu guuldareysanayo inta yani ee uur qaaday, yani guuldaro badan ay kasoo hooyanayso, waaba iska caddahaybu in tubooyinkii aad soo sheegna uu cudurka saameynayay ee aan blockage noqdeen ama abses ay noqdeen ama yani inflammationka naftarkiisa meesha uu ka jiro. Soo marka aaday u adag tahay in ay gudubto ugxaanta iyo utriskana ay ugudubto. Marka si aysan u dhibcan doctoressa, xaaladahan oo gabadhii u diidaya in ay uurkii qaadato maxaa loo baahan yahay? Waxyaaba badan loo baahan yahay. Horta first one waxaa loo baahan yahay in nadaafadii lagu dadaalo. Gabadha haddii gabarba gabadha kale ay ka nadaafad badan tahay, kaga caafimaad dhowdahay inta yani cudurkan uu ku dhici karo ama uu saameyn karo. First horta in nadaafada lagu dadaalo. Second, in dhakhaatiirta ay la xiriiraan bulshada Soomaaliyeed. Dhakhaatiir badan oo fara badanaa jira weliba cudurkan ku takhasusay oo waddankeena jooga. Marka gabadha inay dhakhtarka la xiriirto ee mar walba dhakhtar ku xirnaato, weliba markay xaas tahay waa muhiim inay dhakhtar ku xirnaato. Nadaafadana sidoo kale ay ku dadaalaan. Marka waxaa jira dad markii waxaa suurtagala hadda idinka dhakhaatiirtiina iyo gabdho badan oo kaleeto in ay nolol fiican iyo eriya fiican ay ku nool yihiin, balse ay jiraan haween badan oo xaalad nololeed daruufeed iyo meel aan aad u wanaagsanayn noloshu iyo daruuftu ay dhigtay, kuwa marka waxyaabaha ay isku nadiifinayaan oo isticmaalayaan maxay noqonayaan? Horta nadaafad marka la dhaho yaa loo qaadan in barafoon iyo saabuun iyo yani la isticmaalo clinic marka la dhaho. Risk factorka ku jiraan in yani saabuumaha carfaayo kale iyo looma dhaweeyo eriyadaas waa wax yani aad dhibaato badan lagala kulmi karo waayo. Horta meeshaan bakteriya waxaa jirta ilaah ugu talagalo natural eh. Haddii bakteriyada ay daciifto oo qofka riska ugu jira inuu cudurka qaado, qodobka hadda ay weydiisana waxaa waaye dadka aana awoodin ama dhakhtar la xiriiraan oo kale ama yani noloshooda aad ay hooseysa maxay sameynayaan?
قف نظافت أن سمين كرنو سنجرنا مو ملاينا إنه جرو نظافت يعني أن سمين كرن وحال سكونا ذي فينا بيع عادي على سكونا ذي فين كران صح هذيك قبل أختار أنت لحد داون لوس وقروا جوني داون لونا ذي في وجران صح يعني أو لونا ذي في لو تلقى الوجران لكن أنت لوس وقرن بيع عادي أي قبل سكونا ذي فين سا وحيابها بدن أو يعني هدر تان نجاه صبح سنة يعني جلد رنك عرور تيرك قبل هيرك حتى أو بدن عور كان لا عور كرت معنين سماع إن بتكوين كلي وقرعه أما حاسسك إن قبل هير وقرع جرو ولين قبل هير قال وبدنها إن صوبت وقرع عن وحيتها هي نظافة لأن تدا أكاد لينه وحد عيس قبل إن لا ده هو كله سحرت أرتسك صدق أديك أيدو عن ها وقفين وصلنا السعوني صح سو مركب متقان قبضان يعني مركب متقان ومركب حسمان إسا فرونت باك فرونت حلو يقان ويعني إن سحرت دي مركب رئيسون دي فيسو دن يعني إكاد وتماض صح مركب حسان لاني سبكتيري دي سحرت كسمة سنين إن أنت سوق قاعد قبل إيمش كنت إيريد سو مركب إنفكشن كسيدا سوق دراعة يا مركب فاست فرت إن المعنى ده فضو دلوق دلالو وهو يوينك إقبلو دلنا فضو دلوق دلالان مركور سحارة لغنا دي فيو دي قفوين تا دي قفير ايتهاي بيا عاديقا ونظيف كنه ايه استعمالا اسكو نظيفيان سيدو كلا القضباء اقدرايا وحاجرو ايه قبرا الصومالية دينا استعمالا قرقرد وحلو يقان قرقرد ايه بحكاسة ميسان تا ما دسو جينت هور كمعنا مفانت هور كاس مركم يعني قبرا ايه هسقش ايسان استعمالنا موحا يعني صوف كتنو كلا ايسان استعمال يعني ee gorgorad kaliya yani maanta in ku reegayso kulaalada soo jiidaysa meesha bakteeriyada dhamaanayso dan yani cudurku waa laga yaabaa inay sababto ay dhaxto marka fasti nadaafad aad ku dadaalno way ka badbaadeen cudurkan in badan inshaallah dawraha iyo dhigistaha qad ku jira soo qabanay assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullah wal wiil yara ay kaluma ah aayro ina way waa ka gudbeena waxaan rajaynayaa in ay een maamadaasi ay la xiriir doonto qaybta in isgaarsiinta in idaacada baafinada insha Allah oo rajaynaya in ay maaragtay lambarka baafinta ee kambariga ay wici doonto in di aan maaragtay sii socdo Dr. Reiso ka waran dadka wabiyada dabcan ama warooyinka biyahooda oo kale inta badan waxaa lagu sheegaa inaysan nadiif ahayn boqolkiiba boqol een marka biyaha san nadiifka aan ahayn gabadhii istijaa ahaan u isticmaasho ma wax ma kaso gaar ka absolute laha haye neva eva wax yani aan biyo nadiif oo clean aan ahayn yani isticmaalin marka iyadoon macnaha ay ka ahayn in nadaafad darro iyo midna hadii xaaladu kaliftay xanuun biyahaas ma ka qayb qaadan karaan in bakteeriyadaasi waxaas ay saameeyaan biyaha san nadiifka ahayn biyo war oo yani meel ku jira sheegaysa Soomaa meel isaga jiro yani banaan iska yar aad iyo aad ha wax soo bakartaa in ramishka la hadal dhaqtarka ay dibi daawanaysan daawadayaasha in facebook su'aalaha iyo nagu reebay ayaan eegaya in maxamed sheekh inaan lagu magacaabo waa shiish afwan maxamed sheekh in wuxuu leeyahay asalaamu calaykum dr reiso salaam kadib calaykum salaam raxmad in soo noqonoqoshada caabuqa dumarka xagga taranka ku dhaca maxaa sababa soo noqonoqoshada caabu qasi ku dhacaya xagga taranka wuxuu ka hadlayaa mowduucan inuu soo noqdo inuu soo noqdo laba qodob hadda soo qaadanaya waxyaabo sabab karo haye ugu muhiimsan qofka hadii aan horta si dhaqsi loogu daweeyo cudurka uu ku soo laabanayaa sidoo kale hadii gabadh kaliya ay isdaweeyso seegan aysan uusan daweysneen si kasta isku daweeyso ama si kasta yani nadaafad ugu dadaasho cudurku ku soo ku dhacaya sababtoo ah seegeedii aqoon sax cudurka marka labada dhinac in isdaweeyaan markaas way ka yaraanaysaa saas leeyahay marka in waxa qayb ka qaadanaya in soo noqoshadaas in aan labadii qofba aan la daawin bay daawadayaasha ee qadka telefoon ku jira ayaa marka kan la hadlaya assalaamu calaykum daawada halo assalaamu calaykum halo halo haa walaal soo dhawow halo walaal waxaan weydiin dhaqtarad ii weydiineed xagga oo xarakada oo yaraatay yaa walaal dareenka xagga xarakada oo yaraatay maxaa keenta mowduuca inaad yara ka baxaysay la tahay ma xanuunkani ma yareeyaa ayaad ka wadaa haa xarakada oo yaraatay waa mahadsantaha walaal dr reiso haddii aan si kale u dhigno
xanuunkan macnaha ma keeni karaa ma yarey karaa ay leedahay in gabadha xilliga seygeeda ay gogosha in ay yaraato? Horta qof xanuunsan sida wax ku dareemaaba adag sax ma fahanta. Marka haddii aa calaamadahaas ku aragta dhaktar la xiriira dhihilaa gabadhaas. Dhaktar la tag way ishaan. Wuxuu leeyahay qofkan magacayga waa Maxamed Cabdulaahi Maxamuud, jooga Muqdisho, xaafadda Siinaay ee degmada Warta Nabadda ilaa Ekis Wardhigley. Su-aasheedu waxa ay tahay: kow, xanuunada ku dhaca xubinta taranka haweenka inta badan waxaa sababa ayuuli arrimo la xiriira isku dagga labada jinsi iyo mid si kale ugu dhacda dumarka, haddaba ma dhici kartaa ayuuli in xanuunada qaar u gudbiyaan haweenka seygeeda, maxaana ka mid ah? Wuxuu kaloo leeyahay: ma jiraa caabuq ku sababi kara in haweeneydu noqoto mid aan wax dhalin? Haddii ay jiraan, sidee looga hortegi karaa? Waxaan u mahadcelinayaa ayuuli Shabeelle TV Radio iyo doktoraysada waqtigeeda nala wadaagtay si cilmigeeda inooga faa'iidayso. Mahadsanid nagu sii raacay. Haddii marka aan kusoo koobo su-aalihiisa, waxay ahayd su-aasha koowaad. Wuxuu yidhi xanuunada ku dhaca xubinta taranka haweenka inta badan waxaa sababa arrimo la xiriira isku dagga jinsiga. Marka wuxuu yidhi ma dhici kartaa in xanuunada qaar u gudbiso haweeneydu seygeeda, maxaase ka mid ah? Maxamed Cabdulaahi, aad ku salaamayaa. Su-aashaada jawaabteeda haddii aan u guda galo, xanuuno qaar ee haweeneyda ku sababi karta ragga way jiraan oo xanuunka hadda aan ka hadlaynaaba faastake, sidoo kale xanuunada aad u fara badan yihiin, hawitaatiskoo kale gabadha markay qabto, HIV-ga oo kale markay qabto, ninkeeda u gudbin karaan oo xanuunada isurtaka gud aad u fara badan yihiin inta kusoo koobi karno STD-ga dhan. Aad iyo aad. Marka wuxuu sii leeyahay: ma jiraa caabuq ku sababi kara ayuuli in haweeneyda noqoto mid aan wax dhalin? Way jiraan. Waa hadda ciwaanka hadda aad dul taaganna BID. BID marka untreated ay noqoto, ee qofkii aan laga daaweynin, caabuqa naftarkiisa ayaaba ku sababi karo in haweeneyda ay noqoto qof aan waxba dhalin, ama infertility, yacni ugxaanteeda aysan bacrismayn. Ilaa iyo marka intee ku qaadan kartaa qofka haddii ay aan laga daaweyn, ilaa intay gaarsiin kartaa inuu qofku infertility ama sterility uu noqdo? Qofka haddii aan laga daaweynin, complication-kiya wuxuu yahayba in infertility ay noqoto gabadhe. Waqti ma jiraa marka oo ilaa haddii tusaale ahaan xanuunkan uu jiro kaleeto hal bil, laba bil, saddex bil? Hal bil iyo laba bil wax yacni uu sababi karo infertility ma dhihi karno. Sanado kale qof markuu haa cudur kroonik uu noqdo ayuu ku sababi karaa. Way daawadaha qad ku jira ayaan la hadlayaa. Asalaamu calaykum daawada. Waalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaal soo dhawow, magacaaga haddii aad noo sheegi karto iyo halkaad nagala soo hadlaysay su-aasha aad qabto. Aadan ku salaama ado oo barnaamijka daadihinayo Shabeelle TV, waxaan kaloo aada u salaamayaa aad doraysada hadda oo inooga marti ah aydan. Aadan u salaama, hal su-aal qabtaa. Su-aasha wataa waxay tahay doraysada, waxaan weydiinayaa infection-kan oo naagaha in badan oo ku dhaco, oo haddana ay leeyihiin waan iska guweynaa infection-ka. Infection-kaasi marka oo dadka qaar waxay dhacayaan xagga dhibaatada oo xagga dhalmada ayaa waxa u sababa infection-kaas oo la gubo. Marka infection-kaas haddii naagta hadduu ku dhaco kusoo laalaabto, miyaa la gubi karaa mise waa la dayn karaa? Intaasaan weydiin lahaa. Waa mahadsan tahay. Waa ku jiri kartaa qadka si aad doctoress jawaabteeda u maqashid. Doctoress, macnaha isla caabuqa haween way jiraan dabcan, gubniin iyo waxyaaba noocaasa isticmaala, inkastoo aad dhakhaatiirtiina dabka inta badan kasoo horjeedaan. Bal soo dhow su-aashiina fahantaan jeclaanikaas. Way dhowahay. Waa salaamayaa wiilka su-aasha wato. Su-aasha jawaabteedu waxay noqonaysaa, horta wax gubniin la dhaho absolutely aniga waa kusoo horjeedaa, dhakhaatiirta sidoo kalena way kusoo horjeedaan. Keeskaasna aad uu yacni u badan yahay qofka isagoo dhakhtar la xiriirin. Gabadhu waxay iska aadaysaa dhakhtar dhaqameed, maa la dhahaa, ma aqaano, mise dhakhtar xaafadeed, ma aqaano, adiga wax gubi kuley dhakhtardaawo dhaqameed iyo waxyaaba ku sameeyay dadka. Aad iyo aad way jiraan. Marka gubniinkaas horta saameyntiisa aad u ballaaran tahay. Adigu waa dareemi kartaa qiyaas bal qof yani bir dheero intaas la eego holceysa, yani inta la geliyo gudihiisa la dhahayo minka afkiisa laga gubaya. Gubniinka horta waxa lagu guba waa minka afkiisa, uteruska afkiisa waaye.
waxa ka soo baxo nabnabreer oo yani ayaa ka soo baxo oo daaweyn iyo dhaqtar in lala xiriir u baahan aan u baahnayn dab iyo in la gubo. Marka dabkiyaa la gubaya lagu leeyahay, marki la gubo waxaa dhaceysa in minka afkiisa uu kaloos noqdo xirmo ayaa dhacda, uu xiro minka afkiisa. Qofka marka yani wax dhal weyso infertility ee aragto, dhalmala'aan ee aragto, waxay ku baraarugaysaa inay dhaqtar la xiriirto. Dhaqtarka marka la xiriirto waxaa dhacdo in la dhaho gubniinka ayaa wuxuu kugu sababay blockage oo minka afkiisa kaa xiray. Marka dhibaatadaasay leedahay, marka hal iska dhaafo kusoo celcelinayo kunikoo jeer waa kasoo horjeeda, wax fiicanna ma ahan, mana lagu daaweeyay infection. Qofka isku arka calaamadaha aan kasoo hadalnay, dhaqtar hala xiriiro. Waaye, waxaan filayaa ninkaasi inuu jawaabta doktoraysada oo ku qancay oo ka dhargay. Daawadaha kaleeto ee qadka taleefan ku jira ayaan fursadii siinayaa. Daawadayaashu waxay naga soo wici karaan eberle 6-7-6-4-8-4-4-4 haddii aysan kuu saamaxayn in aad naga soo hadashid nambarkaasi caadiya wasaabkiisa oo aad nagala soo hadli kartaa meel walba oo aad dunida ka joogtid. Asalaamu calaykum. Ka xumaa qofkaasi qadka ayaa ka go-ay. Waan filayaa in uu barnaamijka dib uga soo qayb qaadan doono. Waxaan caawa u hadlaynaa barnaamijka daawadayaal intii la socotay, intii hadda dib nagala soo qabsataba xanuunada ama xanuunka BID-ga loo yaqaano, ama si kale haddii aan nidhaahno caabuqa ku dhaca xubnaha taranka haweenka, ayaan uga hadlaynaa barnaamijka. Doktoraysa Ramla Cabdiraxmaan ayaana barnaamijka iigu marti ah oo ka tirsan markaasi ahna madaxa guud ee diiwaangelinta golaha xirfadlayaasha caafimaadka ee gabdhaha Soomaaliyeed, isbitaalada magaalada Muqdisho ku yaalana ka howlgasha ayaa barnaamijka marti iigu ah. Marka su-aalaha daawadayaasha ay doonayaan in ay weydiiyaan doktoraysada, waa weli fursad ayaa u furan qofkii qaba su-aal inuu soo hordhigo. Doktoraysa, ilaa intee ayay gaarsiisan tahay saameynta cudurkan? Waa ka soo hadalna maxamed, waxay gaarsiisan tahay in uurkii meesha loogu talagalay uu ku samaysmi ee gabadhii uur qaadin ama ectopic pregnancy wax loo yaqaano u dhaco, ama absolutely aysan uur qaadinba gabadhi. Haween Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed waxaa jira aaminsan in infection-kani uu gabadha ku dhici karo guur kadib, maxaa ka jira arrintan? Arrintaas horta way ku qaldan yihiin fikirkaas. Xanuunkan way u badan yihiin haweenka la qabo, maadaama STD-ga inta ugu badan yacni uu sababo. STD-na yacni wuxuu ku dhici karaa gabadha marka la qabo keliya, laakiin xanuunkan qof yar iyo qof weyn, qof la qabay iyo qof aan la qabin, inta wuu ku dhici karaa. Laakiin dadka u badan yacni age-ka u badan, dadka markay gaaraan reproductive age-ka ama xilliga dhalmada markay gabadha gaarto oo above 20 oo kale 23-4 ilaa 5-ka baa ugu badan ay dhahaan dhaqaatiirta. Laakiin qof walba, qof uma kala soocno, qof walba ku dhici karaa. Way, daawadayaasha ayaan fursadooda siinayaa qofka qad taleefan ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo walaal. Asalaamu calaykum. Waalaykum salaam waraxma. Soo dhawo walaal. Waaba dhawaay, waa Axmed oo mar labaad soo laabtay. Haddii la ogolyahin barnaamijka waan kusoo laabtay. Haye Axmed. Doktoraysada waxaan weydiinayaa markale iyadoo mahadsan, haddii markaasi aan ka dareemo geeraha markaasi xaaska waxyaabo kuuskuusan oo qaarkood xataa ay yihiin markaasi jaalle ay yihiin, ma kamid yihiin macnaha astaamaha markaasi lagu garto cudurkani? Maxaysad tahay daawo ugu fiican loo qaato cudurkan BID-ga? Waana mahadsantihiin Baada Shabeelle, gaar ahaan doktoraysadana si weyn ayaan ugu mahadcelinayaa. Santahay oo ku mahad celinaynaa. Waa doktoraysa markaas dib u soo laabtay, wuxuu leeyahay nafrahan iyo inay keeni karaan cudurkan BID-ga sida ugu fudud loo daaweyn karo? Calaamadaha uu sheegay way keeni karaan. Discharge-gaad aan kasoo hadlaynaa kamid a, kalar kastoo noqon karaa discharge-ga, adoorihiisan yacni siyaabo kala duwan noqon karaa, laakiin qofka daaweyntiisa waxay ku xiran tahay heerka uu infection-ka leegyahay. Heerka infection-ka uu leegyahayna waxaa lagu ogaan karaa qofka marka screen iyo baaritaan loo sameeyo, dhaqtar uu la xiriiro, dhaqtarka isaga go-aanka gaarayo daaweynta qofkaas ku habboon. Inkastoo waxaa la isticmaalaya antibiotic ay yihiin, laakiin antibiotic naftirkiisa qofka waxaa yani overdose qofka inuusan qaadanin badan ha, ama yani KG-giis ayadoo loogu dhufanayo antibiotikaas ayaa lagu daaweeyaa, laakiin waxaa muhiim ah inuu dhaqtar la xiriiro.
وصلنا لو هرتي كاريكاس عادي عادي نختار الحرير على ما اسمك مدينه يا لينا هاي مركه نختار الحرير وي اي دكتور هسه مركه هوانك الصوماليه انت بدن حصورت قال اما عاده دقميديه او حكاس مركي اي اريمو كسو ويران اني كحشودان ان اي اهدان دقاتيرتي ارماهاس ادينك سيدهباد ماركتي ولا كلنتان حاسه كقبتان وعلى كلنا اي ولي بادي هذا ولا كلنا قفك اسقو كو ايماده او يعني حنون كعبنا امرك قار وحو كديدايا انا وسميت بي في اما تجابه صح أنا أفكار شيء قال كلها سئي وسمعنا سبي في قبل سنة كلها واحد داوينا أنا ما هنرجع هذا هوينا يكو إماتة صح بيبقى صور جسنا سامي نبي في وسمس عذر كان سيد أصلا شيء نست يرجع كل ردي سالو قيمة يا كل دور دور كل رون فنكرة هذا ريس سيد كل دكتور كمرك وحال ربع إنه كل كان أركر سماير يعني أركن ويعني دريم كرو أنت قاب ويا ينوع ويا هاي صح مرك عاف ما تكسيس وحشود مقلق من حشود يعني ليه هاي قفك عاف ما تكسيس وحيب كجرتة ولي بعد عذر كان دي عذر يعني إسكسها لأنه جرك قيبي زك الكل عدو عالنا maybe إنه قفك يعني إسكسها الشدة أم يعني أوسن دكتور الحريري يعني. لكن ما دام وحن إنه لشينا يعني أبد كينا إيه رجينا إيه يعني أيني مستقبل كين أو قصيان هك حشود إنه واحد حشود ما عليه ويه ده وضع قد كجرة السلام عليكم الو الو سولو الو الو السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه ولا العتكا كان لو هسي هذا رالي سروقات بل هدي اد مغاغ ان لو داي كرتدي هلكا نغلا سو هادليسو اي سؤاشا اد قبطو لال امير اورو دبي داو امير هي سؤاشا اد قبطو دكتور بيقول يديلاي بلانتا أو إفكشن كو أو أمبارن أو مفايس أنا مرور بكن مجبايا أو كويانك بدن لا أو كويانك سي حنونك حنونك لبذي أو دكتور من سيادة كورا من سي عادي أو كويان أو إسكا عادي أو وهي أو دكتور اسمه فانتان فيلا بس أسكدي يا أي إن أنا حلا ذا هاي قيانك قيان فرق بدنا سكوارك هي حنون مركا حنون كان حنون كان حنون كان يعني مسوح يا وكل ملاذ يا وكل ها هذه قيان سكوارك تي حنون اسمه سعدو مال كلام ورادنا سدوا حنون هذا أكاد لينو سدوا ورخص يا بدنا نخسر الحرير إن ما دع كرتمية إن أوقف قولي قبط بي أي دي أو أن يسنجرين قيان discharge jilaan waa reer in la arkiskas sax discharge jira ay qasab waa laga yaabaa in go discharge eelada laakin xanuun aysan arkin am bleeding kartay marka hadda waxa suurtagal ah gabar walba oo maqasha inay istiraahdo bari haday qoyaan aragto inay istiraahdo ma BID ya qafta waxyaabo kale hadii ma jiraan oo aan aad iyo aad ee rida sarta laga ma waayo qoyaan absolutely sida normalka qoyaan gabadh way leedahay hormoonal soo daaya shaqooyin badan ayaa yani meesha laga qabta marka qoyaan la aan ma waahan kartaa sax laakin qoyaanka kale qoyaan far badan waa dareem kartaa adiga oo yani ha adoro wato yani kalarkiisa uu nooc kale yahay jaalo yahay ama rajji yahay waa dareem kartaa adiga oo gartay ee xanuun kale oo meeshaas ku dhaco oo iyaguna qoyaankaas lama jiraan bakteeriyoyin ku far badan yihiin sax لكن هو حسوس أرورا يعني فكشن فكشن وين طب ده قط كتلفون كتير يا مركان فرسيدي سينيا هلو السلام عليكم داود هلو السلام عليكم السلام ولا السؤال هو هدي ميل أنا قد داون يسوي كتير قط كنص أو سكاجا صوت دهين إسكحر قط كيتوس كتير تاون اسمه غلينا السؤال هو بل هل كان نقرأ سؤال ليسو وهذا هي حاجة من الدنيا اللي كاران أنا هي الدنيا كاران أشوك تاسو ما حيت أولا بتوقف عندنا نقول شنب الأضم لها بش أفراد في الفانس بش عمل جلوية كو علي هالمر ولا الأضر هالي سؤال شا صوب الله أختلف لها عندنا أول أخذ الأضم لها
uur afar bilood aad leedahay qoyaan haysta saado markaan socod leesha oo kamboorka way xanuuna haye qaybta oo hoose oo mindhicirada way xanuunaya marka dhaktaraasina weydiina waye waa mahadsan tahay walaal aad waa fahantay jeclaan doctores waa fahmay inkastoo gabadhaas aysan noo sii faahfaahinin xanuunka xilliyada ee dareento iyo inay wax qoyaan aragto in yani waxyaaba yani iijin oo kale inay jiraan inkastoo aysan noo faahfaahin laakin waxay noo sheegtay in habeenay pregnanty ay tahay weliba ilaa iyo shan bilood gaarsiisa haweenka shan bilood markay gaaraan xilliga uurka xanuun lagama waayo hadda waxay sheeganaysaa sheegatay oo malaynaya dhabar xanuun iyo mindhicir xanuun iyo meelahaas waa wax iska common eh oo naajir eh in lagu arko habeeneeda xilliga uurka ee leedahay dhabar xanuun iyo mindhicir xanuun iyo waxyaabaas laakiin haddii qoyaan uu jiro ama dhiig uu jiro waxaa dhihi lahaa waxaa jiro dhibaato ayaa jirta dhaktar la xiriir laakiin haddiisan qoyaan iyo dhiig iyo waxyaabaas aadan arkin waa normal dhabar xanuun waa dareemi kartaa waa caadi waa caadaha xanuunka haddii saa'id uu yahay laakiin waa dhaktar la xiriir si aysan kugu sii fogaan way daawadaha kale qad ku jira halo asalaamu calaykum halo waalaykum salaam walaal soo dhawow bal halkaad nagala soo hadlaysay magacaaga haddii aad noo raaci karto waadhawahay walaal waa cabdulqaadir jooga galgaduud waxaan doktorasada weydiin lahaa haddii xilliga dhiigga oo dumarka caadada ugu badan oo 15 ah oo dhaafo maxaa sababi karaa qofkaasi maxaa la gudbay inuu ku dhaqaaqo waa mahadanta ku celi walaal adoo raalliya doctorasada waxaan cabdulqaadir oo jooga galgaduud doctorasada waxaan weydiin lahaa dhiigga caadada dumarka oo 15 beri ugu badan hadduu dhaafo soona la laabto qofkaas maxaa la gudboon oo u samayn karaa maxaa sababay cudurkan oo waa mahadsan tahay walaal doctoras inkastoo mawduuca uu ka yaro baxay haddana waxaan ka fahmay inuu ka raadinayo b i d-gu in ay melestrawalka oo melestrawal cycleka ha way qaladaa mararka qaar caado wareer waxa la dhahaya jiro oo gabadha in xilliga caadada ay u imaanayso kale ama caadada dhanba ee weyso waa dhici karta gabadha ayadoo xanuunkaas uu usababaayo way sababi kartaa b i d-da laakiin sida caadiga normalka e haddii gabadha 6 days 7 days yani ed after caadada inay socoto khaladaa jiro asagaa ilaa 15 uu sheegaya waa laakiin 15 inta ugu badana lasoo qaato a 15 haddii ay sii dhaafto weliba leeyahay keskaas kees aada u culus waayo weliba ay soo lalaabato laalaabashuu sheegaya mmakaas macnaha ma waxaa lalaacsan yahay caadadiya lalaacsan mise caadadiya socoto caadadiya socoto hadda leeyahay asaga weliba inay dhaaftaa mararka qaar dhacdu dhahay ee soo laalaabato haddana keskaas kees yar ma aha marka walaal dhaktar la xiriir adoo raali ah marka b i d-gu qaybuu ka qaadanaya qaybuu ka noqon karaa aha ama in gabadha caadada ee weyso ama in ay ka qaldanto xilliga ay u imaanweyso o kale ay u imaanweyso ama absolutely ha ay weyso ha way waxaan filayaa in uu ka qancay walaalkaasi su-aasha uu weydiiyey doctoraysada qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan kusii saqaynaa markaan waxaan dib ugu noqonayaa maxamed cabdi oo farsamada ku jira waa tahay daawadayaal barnaamijka qaybihiisii ugu dambeeyey aan isla soo gaarnay waa barnaamijku waa la hadal dhakhtarka waxaanu caawa uga hadlaynay xanuunka loo yaqaano ee b i d-ga ama caabuqa ku dhaca xubinta taranka haweenka barnaamijkana waxaa marti iigu ahay doctoraysa ramla cabdiraxmaan cilmi oo general medicine ah kana howlgasha isbitaalada muqdisho qaar ka mid ah ahna madaxa guud ee diiwaangelinta golaha xirfadlayaasha caafimaadka ee gabdhaha soomaaliyeed su-aasha ugu dambeysay ayaan weydiinayaa doctoraysada doctorayso laba su-aal isaaran ayaan rabaa inaan ku weydiiyo
waxay tahay habka ugu fudud oo gabdhaha Soomaaliyeed ama hooyooyinka Soomaaliyeed ee xanuunkan uu hayo sida ugu fudud ay iskaga daaweyn karaan. Waxayse tahay taladaada ku aadan ka hortagga iyo daaweynta xanuunkan? Waa mahadsan tahay Maxamed. Sida ugu fudud horta ee loo daaweyn karo qofka marka dhaqtar uu la xiriiro daawada loo soo qoro, haddii daawada sida saxda ee dhaqtarku uu soo qoro uu qaato, wuu ka badbaadayaa cudurkan, wuuna ka daaweysmayaa weliba si fudud. Marka waxaa mar labaad ku dardaarmayaa daawada si saxan in loo qaato, weliba dooska dhaqtarka uu kugu soo talagalay inaad qaadatid. Soomaalidan inta badan caado waxaa leenahay laba habeen oo kale marka daawada aad qaadano caafimaad dar aan dareen waa joojinaa. Soo marka jirkii adaptation in daawada inta la sameeyo antibiotic socod adiga dhan aad noqotid oo daawada haddii mar labaad lagu soo qoro xataa jirkaaga ay geli weyso waa dhibaato kale. Marka daawooyinka sida saxda ah ha loo qaato ayaan dhihi lahaa. Talada guud ee aad ujeedinaysid? Talada guud aad ujeedinaya horta waxay tahay in faasti hygiene-ka lagu dadaalo ama nadaafada. Second, labada qof ee isqaba intaysan isguursanin marka yani rabaan inay nolol sameystaan screen ha soo sameeyaan, ha isdaaweeyaan, positive marka ay noqdaan kadib ha wadaagaan noloshooda, waxaa yaraanaysa riskiga markaas yaraanaya marka negative noqdaan kadib. Aad iyo aad nadaafadana ha lagu dadaalayaan dhihi lahaa. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijka La Hadal Dhakhtarka ee Raria TV ga Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaan uga hadlaynaa xanuunka BID-ga ama caabuqa ku dhaca xubnaha taranka haweenka, waxaana marti igu ahay barnaamijka mahadaa ka gaartay Doktoreysa Ramla Cabdiraxmaan Cilmi oo ka howlgashay isbitaalada magaalada Muqdisho, qaar ka mid ah ahna madaxa guud ee diiwaangelinta golaha xirfadlayaasha caafimaadka ee gabdhaha Soomaaliyeed. Anigoo Maxamed Cabdulaahi ayaa barnaamijka idiin soo saaray, halkan in kala socodsiinayay Maxamed Cabdi ayaa TV ka farsameynayay, halka Sikiriye Cabdallana uu ka farsameynayay raariyaha. Tan iyo barnaamijkan lacayna intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Doktoreyso, aad baan kugu mahad celinay waqtigaadi. Nabadgelyo daawadayaal.